waxaa maanta magaalada muqdisho gaar ahaan hangarka xerada afisyoone ka bilaabatay doorashadii loogu soo baxayay baarlamaanka aqalka sare ee deegaanada waqooyiga soomaaliya. tartankaasi oo markaasi lagu qabtay xeradaasi ayaa waxaa gobollada waqooyi loo qeybiyey ilaa iyo 11 xubnood inay ku yeelan doonaan aqalka sare, balse maanta ayaa waxaa la qabtay 6 ka mid a 11-kaasi xubnood. 16-kaasi 6 ka mid a ayaa waxaa ku soo baxday inay markaasi noqdaan xildhibaanada aqalka sare ee markaasi gobollada waqooyi u matali doonaa aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Nuuradiin Culujoog. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. doorashada 6 ka mid a 11-ka kursi ee Soomaaliland ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay hangarka xarunta afisyon ee ciidamada cirka ee magaalada Muqdisho. kursiga koowaad waxaa ku soo baxay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi kadib markii uu tanaasulay musharrixii la tartamayey. waxaa kale oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee la doortay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, wasiirka warfaafinta Abakar Cismaan Dube, iyo wasiirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Saale Axmed Jaamac oo dhammaantoodba soo galay tartan aad u adag. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, wasiirka warfaafinta Abakar Cismaan Dube, iyo wasiirka dastuurka Saale Axmed Jaamac oo ayaa ka hadlay gulaha ay ka gaadheen doorashadii maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho. waxaa maanta soo gabagabooday, halkan ku soo gabagabooday doorashadii aqalka sare ee Soomaaliland oo aan ka qayb ahaa. waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqday senatarada 11-ka ah ee ku guuleystay tartankii maanta qaybtii hore ee 6-dii hore ku soo baxay. waxaan rabaa halkan marka koowaad inaan uga mahad celiyo odayaashii dhaqanka, oqaashii iyo ergooyinkii doortay sida sharafta iyo karaamada iyo ixtiraamka leh ee qiimaha leh ayay doortay. halkan waan uga mahad celinayaa. waxaan kaloo mahad celinayaa guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo siid oo iyaguna runtii qabtay shaqo aad iyo aad u qurux badan. waxaan kaloo mahad celinayaa ciidamada amniga oo amniga sugayay. waxaan u mahad celinayaa baxda saxaafadda. waxaan u mahad celinayaa ergadii dooratay ee reer waqooyiga ahayd, guurtidii iyo waxgaradkii ergada ka qaybta ahaa ee codkooda igu aaminay iyana doortay inaan noqdo senatarka ka soo gelaya gobolka Sanaag. weliba taasoo aanan kula loolamayn nin fudud, nin weyn oo dalkan mas-uuliyad weyn ka soo qabtay, oo waayo aragnimo dheer leh, oo saameyn siyaasadeed leh, ayaanu kursigii ku tartanay. ilaahayna aanu ii calfay. waxaan oranayaa horta aniga iyo ninkii aanu wada tartanay Ibraahim Idle weeye, maanaan kala guuleysana waanu wada guuleysanay. oo gobolkii haddii aniga ku guuleysta aanaan mateli doonaa. tan labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaro, waayeel, waxgarad, haween, rag, habeen iyo maalin i garab taagnaa intii doorashada aan ku jiray ee loolanka siyaasadeed aan ku jirnay. mas-uuliyad wax lagu ciyaaro maaha, wax lagu farxo maaha, waxa weeyaan waa wax laga cabsoodo. marka Soomaali Allaha gargaaro, hawshana Allah ay la qabto. Nuruddin Culujoog, Universal TV, Muqdisho. haddaba mid ka mid a musharaxiinta iyagana u taagnaa aqalka sare ee gobollada waqooyi ee maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu iska casilay amaba uu ka tanaasulay xilkaasi kadib isagoo ku eedeeyey markaasi in amaba sheegay in doorashooyinka gobollada waqooyi ay hareeyeen musuq maasuq xoogan. Koora ayaa warka inooga soo diray magaalada Muqdisho. xasan cabdi caynaansho oo ka mid ahaa tartamayaashii ku soo baxay liiska aqalka sare kursiga sagaalaad ayaa sheegay inuu ka tanaasulay tartanka kursigaasi, isagoo ku sheegay sababtana inuu laluush badan uu ka dhex jiro doorashada kuraasta gobollada waqooyi. waa kan xasan cabdi caynaanshe oo arintaasi ka hadlaya. markii aan arkay shalayto hadaljeedintii, markii aan arkay xaaladda meesha taagan, markaan arkay dadka la weydiisanayo doorashada, markaan arkay laaluushka iyo xumaanta ka socota, markaan arkay inaan qof wadani yahay oo dhiig wadaninima ku jira aanu ku geli karin, dadkan soo arkay iyo xaaladan soo arkay ee kala iibsiga ah, markaan arkay inaan qof dareen leh berritana ka hadli kara wanaag ama raba inuu wanaag ka hadlo,
aanu ku soo bixi karin waxaan soo arkay markaan nabad iyo nolol ahaa ee aan arkay nabad iyo nolol inaanay jeclayn laaluush markaan eegay diinta islaamka anigoo da'dana in aan ku soo baxo waxaan shalay meesha ku soo arkay oo ahayd arrin aad iyo aad runtii looga naxo odayaashaas sida loo baryayo ee qabiil lagu baryayo markaan arkay barofasooradeennii caanka ahaa oo odayaal gadhka haysta oo lacag ku baryayay markaan arkay markaan eegay da'dana anigoo ah inaanan xaaraan weligeyna cunin waxaa intaan ku soo baxo ummad soomaaliyeed u sheegi karin wanaag uma sheegi karo mana aaminsanin in waxaa ku soo baxay inuu soomaali maanta wax u sheegi karo anuu ma aaminsanin waxaan aaminsanahay waddani soomaaliyeed inaan ahay waxaan aaminsanahay midnimada soomaaliyeed waxaan aaminsanahay in qofka ummaddan hoggaaminaya ama u qabanaya mas-uul u qabanaya inaanu noqonin qof kursi iibsada oo ku iibsada wax diinteenna ka baxsan dhaqankeenna ka baxsan dadnimada soomaaliyeed iyo ummadnimo ka baxsan intaa markaan arkay waxaan gartay in aan ka noqdo kursigii sagaalaad ee aqalka sare aan musharaxa u ahaa sidaasaan goostay ummadda soomaaliyeedna waxaan u sheegay iyo dadka soomaaliyeed ee igu xidhnaa ee wadaniinta innagu kursi maynu doonaynin dadka soomaaliyeed runtii ee aan u ahaa role modelka maanu doonaynin kursi waxaanu doonayay anigu ina waxaan rabay runtii in aan gurigaa ku soo baxo si xalaaloo wadaninimo ugu soo baxo oo aan ku soo baxo inaan u qalmo wadaninimo aan gaadhay darajadaa inaan u qalmo dabeetana inaan isu sharaxo guddoomiyaha taasoo aan aaminsanaa ummadda soomaaliyeed maanta inay soo saari lahayd oo aan ku guulaysan lahaa guddoomiye dabeetana aan wax ka bedelo ummadda soomaaliyeed midnimada soomaaliyeed wax badan ka bedeli lahaa fikradda maanta laga qabo shuruucda ama hogaaminta dalka weyga u socota iyo dib u heshiisiinta federaalkan inaan wax badan ka qaban lahaa oo sixi lahaa baan aaminsanahay sidaa awoodeed anigoo soo gaabinaya wuxuun baan u sheegaya ummadda soomaaliyeed waxaan uga noqday sharafta dadka wadaniinta ayaan uga noqday kursigaas sharaftayda iyo sharafta diinteenna ayaan uga noqday doorashada kuraasta gobollada waqooyi oo maanta ka dhacday muqdisho ayaa waxaa lagu doortay lix kursi iyadoo ay hareen shan kursi oo kale maxamed ciise kona universal tv muqdisho xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee somalilan oo la yidhaahdo xildhibaan guruujo oo maanta markaasi dhaawac uu geysay suldaan ka mid a suldaamada dhaqanka ee somalilan oo la yidhaahdo suldaan saleymaan ayaa tv ga universal wuxuu uga waramay waxa uu geystay suldaankaasi dhibaatooyinkii ka soo gaaray cabdirashiid cabdiwahaab xuseen ayaa warkan ka soo diray hargeysa xildhibaan axmed nuur guruuje oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada somalilan oo saaka aroortii hore uu dhaawac u geystay suldaan saleebaan boqor cismaan oo ka mid a madax dhaqameedka somalilan ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka warramay xaaladdiisa caafimaad sida ay tahay saaka sagaalkii subaxnimo anigoo ku socda shaqaal ku lahaa in golaha wakiilada marayana xarunta gobolka maroodi jeex horena loo odhan jiray wasaaradda arrimaha guduhu u degnayd oo xilligaa aan telefoon ku hadlayo ayaa ninka la yidhaahdo saleebaan cismaan xasan oo maalo dhaweedna iga weeraray miidiyuhu iga daba yimi kadibna hangool uu sitay halkaa qadaad kaa dambe igaga dhuftay anigoo sii jeeda oo aan arkaynin markii aan ku soo jeestayna laba jeer oo kale uu taagay mar gacantaasoo ahaayo halkaa nabar yar ba iga gaadhay mar labaadna gacantaasaan isaga dhigay hangoolka markaa gacantaasu ku burburay markii intaasi dhacday dadkii baa lagu soo buuqay isna meeshii buu ka cararay hangoolkii oo jajaban iyo warbixintii oo kalena waxaan geeyey saldhigga dhexe ee magaalada hargeysa intaa kadib waxaan soo maray dhakhtarka weyn waa laysoo dhayay sawirana waa layga qaaday sawiradii wax ka soo bixi doona ma oji ilaahay baa og laakiin sawiradii waa maqan yihiin wax xanuuna oo imika aan dareemayo badani ma jiraan waxoogay dhiig igoo iga yimi in yaroo dabakhaad oo aan badnayn ba igu jirta waanan iska caafimaad qabaa ninkaasun baa saaka weerarkaa igu soo qaaday dil iyo xabadna wuu ku hanjabay uu yidhi xabad baan kugu dhufanayaa arrimahana hay-adaha sharciga waan ku wargeliyey xildhibaan guruuje oo waraysigiisan ku sheegay in suldaanka ay ka soo gaadhayeen fariimaha hanjabaada ayaa mar la weydiiyey sababta uga foojignaan waayey fariimaha hanjabaada ay uga imanayay suldaanka ayaa waxa uu yidhi wallaahi
هدي سجال كيس صباح ما شعب كهر كيس تل سكوير ريد وده كبوت ده وحلو ولا كرام نبي تقولي بكم تشرتو هبين من ما يهاي ما نحن ما نمرن الشعب كي بنعطوه ده بعمل تشري لبط لابو حرم تاو السردي وده كود مكوي يلا بنمرعي ده وير كان طالع كي كده عاي إما كده هذا وحلا شرعي فلنتو شغلوا ده حقب الصدانو نقدم بلا شرع هور كنا وهم كم معناه كرا تري أنت كده بيسي تورشدي شرقتون كبولا كلا وكلا ده بق تهديدو يا شبابو يا فهمون بدنا وي سوغاريين مرسم على السنين إلا هيركاين يكاري سيسينيين أرنت أسنى أرنا سوبي دبتشوك تصدو إسبا شعري إدي شخص نمو وي سو شديدي مركي أنسيد نبتقليا وقتش وابنك عنك هذا الخاصة يمي أنا ما تعلق محمد فريلو قدر يا وسير كرما جودة هي تليا عيدا كبليسك وحن لا هاي أرنت أسرع الدرجة هاي سرع كعنت لقو قاطي وحكي قبطه هدي وحكي قبل وإذا نوم طوش شعين إن عصفة صحدين إدو اللي بيدا وحسك على الدنتي عبد الرشيد عبد الوهاب حسين يونيفرسال تي في حرقيس وحقنا دا كولا قانا مقالة قال كايو كولا كويا شهالا كاسا ايا وحا اي كدل بدينا مدحويناها السومالي لان موسيا بيحي عبدي مركاسي انو عدالة اي كهران وركاسنا مقالة قال كايو وحا اي نوغا صدر شوكي آدن قري وحي الشيغان وحقراتكو إن هشي سرؤو لغا غاري كيس كاسي لبربوريي يدوان وحت لاهي لغا ويدين بلس يغو اي دونا يان إن شريعة دا إسلام كالوغو كالابضحو isla markaasna madaxweyne Muuse Biixi xukuumadiisu baa arintaas soo faragelinayaan horta markaa baa dilkaasi sidoo u dhacdaan faafayn ka bixiyo ninkaasi si silic ah oo aad u silci badan baa nafta loo dhaafiyay ee burar madax laga garaacay ee ay sidoo ugu shubay ciid afkeysan ka looga shubay ceego iyo saf iyo tooriye saf ee laga dhacay wuxuu ku kasban karay wiilkay ku ardaygaana runtii ma garanayno waxaan diidanahay ninkii maxkamada raafaanka fadhiyay dadkan ehelka saddex kamid ah u ahaa oo adeerada yaabtiyasha u ahaa oo raafaankan ka soo qaadanay in mar dambe dib loogu cisho ma aqbali karno ninka waxaa la dilay 2016kii bishii 10aad 20kadii waxaa laga soo maray wada hadal badan ugu dambeyntiina waxaa laga gaaray go'aan maxkamadeed dadka dilay waxay ahaayeen 15 15 ka qof oo isugu jira rag iyo dumar laba kamid ah waxaa lagu xukumay oo maxkamada sare ee Soomaaliland ay ku xukuntay dil toogashaa sideed kamidana waxay ku xukuntay xabis daa'im shan kamidana waxay ku xukumeen sideed sano ilaa 7 sano hukumkii sidaa u dhacay ee waqtiga laga joogay maanta oo arbaca ah maalinteedii kale waxaa la yiri dib eegis baa lagu sameeyay dadkii caynkaas ahaana xaaladaas waa la bedelay waxaa laga soo qaaday inay bixiyaan xoolaha maga xataa kama aan wada hadlin kama aan laan heshiinin anaga lama ay weydiisan sidii xeerarkii baarlamaanka dib eegis baan ku sameeynay bay ku soo qaadeen waxaan codsanayna sida sharcigu yahay oo maxkamada sare xukuntay baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad gidi waxaan ku codsanayna in maxkamada sidii ay u xukuntay nolo ku daayo qabiilkii ninka dilay maxkamada sharafta leh horteeda usabii ama uu ka yahay abdi wakiilka anaguna aan ku kalsoonahay in la horkeeno annaga oo u doodayna marxuumkii dhintay walaalkayaga dadkii xaqiisa lahaana ay noor fadhiyaan ragga meesha fadhiyaana ayse ka yareen kontonin go'aankaas aan uga gaaray meesha hadda Cumar Maxamuud baan ku fadhina oo ku wada doonayna oo ku wada raadinayna ninkaas asaga oo dhintay marxuumka xukunkii hore oo maxkamaddu gaadhay baan taageersanahay wixii ka dambeeyay ma taageersan haatan baaq waxaan u furinaa baaqay ugu dambeeyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo madax ugu sareeyay Soomaaliland inuu arintaas soo farageliyo shuka aadan guray televishinka universal galkacay jaamacada Banaadir ayaa waxay maanta soo bandhigtay amoodaha furtay kulan cilmiyeed markaasii ku aadan cilmi baaris oo sameeyay macadka cilmi baarista ee jaamacada Banaadir warkaasna magaalada Muqdisho waxay inooga soo diray Cabdullaahi Axmed Nuur shirkan oo lagu daafurayay macadka cilmi baarista iyo horumarinta jaamacadda Banaadir ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay cilmi baaristii ugu horeysay
ee uu macad ku sameeyo taasi oo ku saabsanayd beeraha iyo caafimaadka. Mas'uuliyiinta sare ee jaamacadda Banaadir aqoonyahanno iyo senator Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa goob joog ahaa shirkan kaasi oo socon doona muddo 2 bisha. Kulan ay yeesheen madaxda sare ee jaamacadda iyo guud ahaan muassasiinta ayaa waxaa lagu go'aamiyay in jaamacadda oo horey u lahayd School of Postgraduate Department of Research in uu noqdo institute u taagan qaybaha cilmi baarista. Dr. Maxamed Maxamuud Bidey oo ah gudoomiyaha jaamacadda Banaadir iyo Dr. Maxamed Axmed Maxamed oo ah gudoomiyaha muassasada tacliinta sare ee jaamacadda Banaadir oo dhinacooda hadal ka jeediyay madasha ayaa carabka ku adkeeyey ahmiyadda ay dalka u leedahay cilmi baarista iyo sida jaamacadda Banaadir ay uga go'an tahay horumarinta dadaalada cilmi baariseed ee dalka. Waxaan ka koobnay 3 kulliyadood oo 2 caafimaadka ah iyo kulliyadda agriculture. Caafimaadka waxaan leenahay Faculty of Medicine and Surgery iyo Faculty of Health Science iyo agriculture. 3 ay ahaayeen, waxaana ka soo qayb galay ilaa iyo 12 qof oo loo soo xulay inay abstract-ka kala habeeyaan. 4 qof waxay ka socdaan Faculty of Health Science, 3 qofna Faculty of Medicine, 3 qofna Agriculture, iyo 2 qof oo ka socotay maaratay Research Center-ka jaamacadda Banaadir. Runtii waxa weeye waxa farxad noo ah maanta in halkaanu ka daafurayno barnaamijkii conference oo loo yaqaano First Annual Conference ay qabanayso jaamacadda Banaadir oo runtii halkaan lagu soo bandhigi doono iyo aqoon sugan iyo cilmi baaris dhab ah oo laga qabtay oo ku saabsan dhinaca Sustainable Development Goals-ka and Health Innovation Programs-ka ee laga sameynayo caafimaadka iyo beeraha oo runtii aan leenahay. Waxaa la soo bandhigi doonaa aqoonyahanada Soomaaliyeed halkan ku soo bandhigi doonaan aqoon dhab ah oo runtii wax gal u noqon doonto ummadda Soomaaliyeed. Waan rajaynayno jaamacadda Banaadir oo runtii ku tayeysan hay-adaha bixiya aqoonta. Gabagabadii senator Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa bogaadiyay soo bandhigista cilmi baaristan iyo daahfurka macadka cilmi baarista iyo horumarinta ee jaamacadda Banaadir. Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee jaamacadda Banaadir la unko lanchankeeda maanta la sameeyo kow iyo shirkan oo shir cilmiyeedka research-ka cilmi baarista la soo bandhigo iyo baahintiisa waxa weeye waa guul kale oo maanta ay ku tallaabsatay jaamacadda Banaadir. Runtiina waxa weeye ka qaban doonta yacni howlihii baaxadda lahaa ee bulshada u soo qabteen xilligaadka. Muddada 2 bisha ee uu shirkan socon doono ayaa lagu soo bandhigi doonaa natiijada cilmi baarista la sameeyey iyo sida la isaga kaashan karo joogteynta horumarka waara iyadoo loo marayo iskaashi iyo halabuur. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho. munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay jaamacadda Alfa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Cabdirus Bershi ayaa warkan ka soo diray Hargeysa. ugu horreyna waxaa ardaydan iyo jaamacadda Alfaba ka warbixiyey guddoomiyaha jaamacadda Professor Cabdirasaaq Xasan Sheekh Muumin. jaamacaddani maanta intii ugu badnayd ayaa ka qalin jabinaysa arday. jaamacaddani waxay ayaa u heshay inay shaqaalaha jaamacadda ugu badan ay tahay oo ilaa iyo 65 ay yihiin shaqaalaha jaamacadeed. waxa kale ayaa u yeelatay inay bixiso scholarship-ka ugu badan ee jaamacadda bixiso Soomaaliland oo dhan. xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax, wasiirka hore ee shaqo gelinta Marwahinde Jaamac Gaani, Marwo Faadumo Siciid, gudoomiye ku xigeenka 3aad ee xisbiga kulmiye, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan oo madasha ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay bogaadiyeen ardaydan qalin jabisay. gudoomiyaha xisbiga u cid Injineer Faisal Cali Waraabe, wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Siciid Bustaale, agaasimaha guud ee tacliinta sare Axmed Muuse Murud, wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardaydan qalin jabisay. aad iyo aad baan leenahay hambalyo, ardayda waxaan leenahay hambalyo, soo dhawaada cilmiga aad barateen la ilaahay ha ka dhigo cilmi idinanka idin anfaca. xukuumad ahaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in midhaha maanta la goosanayo jabhada Soomaaliland ee gobol kasta waxa weeyaan jaamacaduhu ay ka qalin jabinayaan
أي هيدو سياستي لغو حقي إن هيركا يهركاتك وحبر صدي يسول الله الحمد أبا أدور بوحة كميدي هين حنطينا طرن كلية هاي وحي كميدي هين براها علمي قبل قولي قبل شدينا ودستور كتشمورية سومالي لان وضا معنات عظيم مواطي كستور ريس سومالي لاني إنو حق اللي هي إنو هلو أحبر الشو وحاكولي يهيك إلي يا إني قلب كل قوة ماتي أستيسين الجوغان أرتيدا ماستر تطيار السين بوس كراج بيت كان أنا جيدك أنا كنت شوك سنة بي اتش اي رازي أنا توتان مليان يا معلمين تا كاهر القلاء ألفا يوم الاحدي دا ألفا مركي لا أبوري ورقاء الحمد لله عبد الرساق خليفة أحمد قدوميها قولها وكيلة دا سومالي لانا ياهو قدوميينتي هالكاسيكا اللي وحانو درداران إياهم باليابا وسو تشيديي أرضي دا كيقلين تشبيسي تشامعادة ألفا حيقولو مهارا لنا مدخدا يا معلمين تشامعادة وميلا مصوص ساري وأمونتا أيكوه بيسيه لغني يرد هكا فرددا سببوا ها يغنا وحيلة الإمام ليا معلمين با هم باليو وارو مهارا بينا ugu dambeyntii waxa halkaas maamulka jaamacadda Alfa ayaa walmarinay shahaadooyin kala duwan ay ku gudoonsiyeen ardayda ka qalin jabisay jaamacadda waxay Idris Bershey telefishanka Universal Hargeysa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamulkaas ayaa waxa ka qayb galeen madal soo dhaweyna oo loo sameeyay gudiga adeega garsoorka ee maamulkaasi kaasoo ka dhacay magaalada Baydhabo شكرا اسماعيل احمد ايا وركا كسو درتا بيدبا سيمها قود اي وزارة دا عدالة دا يغرسور كا كونفور قلبيد ايو افايان كا وضايا شدقان كا كونفور قلبيد ايا كهد داي سيدا لوغو باهن يهي اين بلشاد عدالة لوغو شاقايو اين قد بونغ يهوليو سوان اكسان او عدالة دا خوفنانج او اي حيو قبيل مصماسان كجرن اين يو ان قدو دا وزارة دا ولي تحسيلات دا مركانسي او باهن jeetay kuwiin oo uu noqon geega xafladun taaso ilaaha muhiimkan ah xasiloonidina ku naqdo korto dawladnimadana ku taaba qaado korto may baa gudiga adeega marka may la siin ku fadaayso intaas aqabada qabtan inii hamiin imaalan sanan jeedan dadaalan neel kaalatan hadii san wax yaala qaar kooda san dareentan odayalkiin dhaqanka la kaalatan wasaaradiin la kaalatan dawladda goboleed koonfur galbeed la kaalatan dawladda federaalka la kaalatan markii intaas juhdi ay dadaal abiidan waa hubaa in isan hormar deerasan gudoomiyaha maxkamadda sare ee koonfur galbeed Soomaali Axmed Cali Muuse ayaa dhankiisa sheegay in gudiga adeega garsoorka shaqo adag hayaan loona baahan yahay in mudnaan gaar ah la siiyo gudiga adeega garsoorka waa laf dhabar waxa laf dhabar u yihiin garsoorka sidee garsoorka maanta meesha u taagan yahay looga hormarin kara sidee garsoor cadaalad ah hufnaan loo heli kara waxa laga rabaa inay maskaxdooda shiilaan inay ka shaqeeyaan dadka la rabo waa todoba xubnood oo madaxweynaha goorweyd uu soo magacaabo ayaga laftirkooda waxay ku shaqeynayaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda wadanka u degsan meel kaga ma leexanayaan waxa ugu muhiimsan ee ka shaqeynay mar waliba aan rabno inaan xog la saarana waa xaqiijinta madaxbanaanida garsoorka wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheikh Hassan Ibrahim Lugbur ayaa ku dheeraaday shaqada iyo qaabka cadaaladda toosan u wajahan gudiga adeega garsoorka baani la isweydiiyo laakiin hadii hoba meelan biyo hasrumaano magaajo iyo muqal shoobo la arago barheera baan way la raay shaqada iyo yaani hasanad iyo leeyin yalla ka ixtiraame intaasan ku dan lahayn geek may la raay daafurkan leeyin soo bayo runtii gudiga adeeg garsoorka meel kasto dawladda ku dhisin yahay ku jira meel kasto caalamka dawladda ku dhisin yahay ku jira garsooraha wala usmay la raay qobadaa shaqadiisa may waaha in la maadan tanaasuc ku dhahayo doodo hayto muddo iyo muddo calaahiga ah usan gargaado ya shaqadiisa laakiin la raaw garsoora madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta garan ayaa dhawaan soo magacaabay gudiga adeega garsoorka Koonfur Galbeed oo ka kooban toddoba xubnood shukr Ismaeil Axmed telefishinka caalamiga Universal magaalada Baydhabo
agaasimaha guud ee waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir ayaa wuxuu ka qayb galay olole nadaafadeed oo ay sameynayeen ardayda markaas dhigata dugsiga sare ee la yiraahdo Al-Fatih. Maxamed Cali Weheli ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho. Dugsiga sare ee Al-Fatih Ustaad Axmed Cabdisamad ayaa ku amaanay agaasimaha dhiirigelinta iyo garab istaagga uu sameeyey ardaydan. Agaasime Sharmaarke, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaanshihiisa. Waana soo dhoweynaynaa kaasoo annagoo hawl islaqaama bilownay ayaan hore arbacadii ka horreysay oo nadaafadda ku saabsan dhinaca iskuulka iyo sidaan u nadaafadayn lahayn iyo intaa ku hareereysan. Marka agaasimuhu isaga oo ka duulaya islaqaamkaas uu arkay baa waxaa dhacday inuu nasoo booqdo, annaguna aad bay noo dhiiri gelinaysaa. Annagu tacliin baan ayaan ka shaqaynaynay. Marka tacliinta aan ka shaqaynaynay baa waxay manhajka ay waddanka u degan ayaa wuxuu sababay in laga dhex akhristo wadaniyadda waxa ay tahay. Marka waxaa casharada ka mid ahaa cashir ku jiray ayay ka dhalatay hawshan, casharada ku jiray oo ahayd dhiraynta ama tashdiirka sida loo beero ama loo qurxiyo bilicda ayay ka dhalatay. Tii baan annagu aan camali aan u bedelnay ardaydeenna iyo annagoo isku duuban aan isla qabannay. Agaasimaha guud ee nadaafadda gobolka Banaadir Sharmaarke Cadow ayaa ku bogaadiyey maamulka iyo ardayda iskuulka Al-Fatih ka qayb qaadashada howlaha nadaafadeed, waxa uuna ugu baaqay iskuulaadka kale ee waxbarashada inay ku daysadaan iskuulkan ka qayb qaadashada bilicda magaalada Muqdisho. Runtiina waxay noo ahayd farxad, aad ayayna noo dhiirogelisay, waxaynana gelisay dhiilo in dadkeennu weli ay nool yihiin, jiraanna arday Soomaaliyeed oo ka qayb qaadan karta in magaaladan bilicdeeda iyo quruxdeeda lasoo celiyo. Runtii guul ayay noo tahay. Annagu maanta booqashadeenna waxay ahayd inaan dhiirogelino ardayda halkan joogta ee isku dayday in ay magaaladooda quruxsadaan oo ay nadaafadooda ka shaqeeyaan. Runtiina aad aan ugu faraxsannahay dhammaan iskuullada ku yaalla gobolka Banaadirna. Waxaan ka rajaynayaa inay ku daysan doonaan iskuulkan oo ay sameyn doonaan ololaha isxilqaanka nadaafadda ah. Runtii waxaa ogaataan in magaalada Muqdisho aysan u imaanayn qof kale, aysan u imaanayn dad ajaaniba. Waxa nadiifinaya oo magaalada horumarkeeda ka shaqeynaya waa dhalinyarada Soomaaliyeed, waa waalidiinteenna, waa hooyooyinkeenna, waa caruurtii jiilka hadda soo koraya dhammaantood. Haddaan u wada istaagnay in magaalada Muqdisho nadaafaddeeda iyo bilicdeeda aan soo celinana, waxay noqon doontaa mid la tartanta caasimadaha dhiggeeda ah. Iqra Faarax Cawil oo ka mid a ardaydii ka qayb qaadatay nadaafadda ayaa ugu dambeyn goobta ka hadashay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan si qaas u salaamayaa maanta agaasimaha nadaafadda oo nasoo booqday. Dhab ahaantii aad bay farxad noogu tahay in agaasimaha maanta uu nasoo booqdo, uu nagu caawiyo, nagu dhiirigeliyo hawsheena. Hawshaan hore aan u qabanay maantana waan qabanay, maasha allah, insha allah horena waan u wadi doonaa. Duaa la yiraahdo. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho. Waa gagda wadayaalintan ku soo gabagabaynayna warkeenu idin kaga imaanayay telefishinka Universal Studiosa ku yaala magaalada London. Anigoo tol waayana waan idinla socodsiinayay intaan warkan warka xiga. Haddii allah wadan ogoladoon daawadin mar kale kuwada kulmi doonaa. Anagoo isku duban waxaan idin leenaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.